السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتهى بونا خيارته نداونا إساي كسر دوادة حلي تمنتي وركا هبين مي شكال تي في وهدي الله ودل الرالي كنقضو إذا لسو عسين دونا نقوم حيدين محمد نورة وحدكم مغلي دونتان حلي تمنتي أنا وركا ورر إيو ربحنا حيصلا مدحوينها دولدة ديغانكا سوماليدا مدنة مصطفى محمد عمر ياكولا لي شيء قدقة فلنتا ديغانكا وزارة أرمها دبدة إدل كيتو بيا يور صحافذات كتو ضباد لها أي كاكاو حق ورنتو وحيا بيه يقوم مهم سناء إدل كاو قب سومي تو ضباد والباكوش يكتي إن إيسي سوطر يسو حرير كدو لما سيدات إدل الكا قارد يورو إذن كحوق إدل كا سوماليا أي هول قلو قرشي سان كبر بريه فريس مخا واريش تال شباب أي كولها إدقانة دا كونفورتا إي مقالة دا بلدوين madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa ka mahadceliyay kaalinta wanaagsan ee qaramada midoobay ay ka qaadato arrimaha nabadgelyada gaar ahaan gobolka Geeska Afrika qodobada warkaas iyo qodobo kale oo xiisad ku maqli doontaan xilli tabinta warka habeenimo ee caawa aan ku bilaabay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar ayaa kulan la yeeshay golaha fulinta deegaanka Soomaalida madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar ayaa golaha kamidiga deegaanka la yeeshay kulan sida uu sheegay xafiiska warfaafinta dawladda deegaanka Soomaalida kulankan oo daarna dardaarana maadaama lagu jiro waqti golaha wasiirada ay dhawaan safar ku tagi doonaan gobolada iyo magaalooyinka deegaanka si ay u soo ogaadaan xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin bulshada deegaanka madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar ayaa soo jeeday golaha kamidiga إن وعي جلن كسميان الرماية كمديهن عفمات كس سيدي برشادة لوغو براروشي لا إن كدك تونادان عانو نادا دلعا وقت لوغو قد جرح للروابات كس دو قلنا إن كفا يديستان بيرشادة وقت الروابات كا وحاونا مدحوين مستفى أسو جيديو قلاها كام ليغا ديگان كا إن اوكو قرقران حالة دا برشادة اسلام رهان تان اكولو مكلا دوان لقاتان قيبها كلا دوان برشادة دلوغا دا باحياها إيا تبوشوين كاي قبان برشادة ديگان كو ugu dambeyntiina sida uu sheegay xafiiska warfaafinta dawladda deegaanka Soomaalida kulankan ayaa golaha kaamineega warbixin kooban laga siiyay xaaladda guud ee waqti haadirkan ku sugan yahay deegaanka iyo dalkaba ganacsatada Soomaalida Kenya iyo Ethiopia ayaa ka wada hadlay sidii ay u xoojin lahaayeen xiriirka ganacsi ee ka dhaxeeya faallowarkan waxa noo soo koobaya wariye Maxamed Baasha Khaleefe isdhexgalka ganacsiga Soomaalida ee gobolka Geeska Afrika wuxuu u muuqdaa mid koraya marka la eego maalgashiga Soomaalidu ay ku sameynayaan wadamada Kenya, Ethiopia iyo qaybo ka mid ah qaarada Afrika. Ethiopia oo isbeddel ka dhacay, Soomaalida dawlad deegaanka ayaa doonaya inay la jaanqaadaan ka faa'iideysiga ganacsiga dalkaasi oo u muuqda muddo dheer kadib inuu furfurnaasho muujinayo. Halkan waa xaafadda Soomaalida ee degtay Islii magaalada Nairobi waxaa kulan ku yeeshay ganacsato Soomaaliyeed oo ka yimid dalka Ethiopia fadhigooduna yahay magaalada Addis Ababa iyo ganacsato Soomaaliyeed xaafadda Islii halkan waxa isku weydaarsadeen sidii ay u kala korosan lahaayeen aqoon iyo sidii Soomaalidu dhinaca ganacsiga isku dhexgelin lahayd gobolka marka la fiiriyo labadan dal ee Kenya iyo Ethiopia oo Soomaalidu ay degtay muhiimna waa dhinaca iskaashiga ganacsiga ASDA waa urur ganacsato Soomaaliyeed oo fadhigoodu yahay Addis Ababa kana soo jeeda dhinaca dawladda deegaanka Soomaalida iyo ganacsatada Soomaalida isla halkan ku kala aragti qaatay sidii ay ganacsigooda u maleen lahaayeen iyo sidii dhinacyadu ay u wadaagi lahaayeen horumarinta dhinaca dhaqaalaha ee Soomaalida ee Geeska Afrika. Gudoomiyaha ganacsatada Soomaalida ee Isli Haaji Axmed Yare oo kulanka martigelinta iyo soo dhaweynta ganacsatada Soomaalida ee Ethiopia ka hadlay ayaa xusay in iskaashiga ganacsiga Soomaalidu uu furo u noqon karo in si weyn looga muuqdo dalalka Kenya iyo Ethiopia. Maanta farxad weyn bay noo tahay oon walaalahayni oo Ethiopia noo yimid oon ku marti qaadnay halkanayto hotelkanayto oo Kilimanjaro hotel oo ku taalo degmada Islii anoo ku hadlayo anoo ah gudoomiyihii Islii Business District Association oona ku hadlayo magaca bulshada Soomaaliyeed oo ku nool oo ka ganacsatada Islii waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo walaalahayni raxma furan iyo walaaltinimo oon Soomaali ahaan isku ogeyn inaan ku soo dhaweeyo
شرف وين بينو تهي إن أو يعني نصوبغدن أو نجدد تهي إن أي واحد نجبرتان أوركايني أو لسان أو إنتاسوس نصوجري سيدان أو تاريخ ده أم كبحي وربحين تهدي أوروب كان وحلا أساسي 1998 ما ده حدايني أو سياسي إنت حلقاسي أي نوع أساسين أو هرجوق وهاي إلى يوم نحرست سنة محمد يوسف حاجي مركا وحيا لبدن أيان إسلاف سنني ونا كلبرني قومية الصومالي ده جبوتي إلا كينيا أيان دقنهان جوغنا إثيوبيا ملكستان دقنهي إنان إسلاح قلنو أون إسكاشانو حقا قنعسيقا iyo maxan ku yiraada midnimadayni oo dhaqankayni luqadayni wax kasta si xoojino oo na isbaranno oo waa la doonayaa waxaa yeelay qof kaligiis iska orday iska socdo oo melna magaray annaki iyo Ethiopia iyo Kenya joogno waa xilligi oo si fiican la qabsan lahayn dawladda markaas si jirto sifa oo annakana qayb libax oo uga qaadano maamulka wadanka iyo khayraadkeeda iyo taladeeda iyo hoggaankeeda xayalsaas kali ayaa horumar lagu heliya oo laga faa'iideysanaya do meeshii oo la degan yahay asda waa urugan casta Soomaalida dowlad deegaanka oo fadhigoodu yahay Addis Ababa waxay muujiyeen inay kaalin weyn uga banaan tahay Soomaalida maalgashiga dhaqaalaha Itoobiya si loo xoojiyo arintaasna ay muhiim tahay in waayo aragnimo ay ka qaataan Soomaalida ganacsatada ee Kenya sida uu sharaxay Abdullahi Ahmed Afi madaxweynaha ururka ASDA aan waan ku faraxsanahay horumarka ay gaareen iyo wanaageedana aad baan ugu faraxsanahay waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inay kor u sii socdaan sida ay ku hamiyeeyaan waliba ay ku fahminayaan ila heer madaxweyne ee gaaraan wadankan aan meesha ay ka gaareen waan iyagana ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu meesha iyo hamigooda iyo jeedooyinka ay leeyihiin u gaarsiiyo aniga oo ku hadlayaa aan xubnaha arsawo ka socda ama Ethiopia ee Somali Association labaad mahbarka ee fadhigooda aad sabab u yahay waanu arintaas waan idinka mahadcelinaynaa socdaalka iyagu sida uu gudoomiyuhu sheegay waxaana ahayn khibrad wanaag inaad kala kulanno inaad wax idinka kororsano waxaan idinku tirinaynaa inaad idinku naga weyntihiin walaalka ka weyna waxaa la dhahay haddii mar kasta waxba laga dhaxlaa waa noo muuqataa wayna noo bilaabatay insha Allahu wax badanna waa la noqon doonaa anagu hadda Ethiopia ka nimid deegaanka Soomaalida ee Ethiopia meel fiican bay maraysaa siyaasadda Ethiopia meel fiican bay maraysaa dadka Soomaalida ee halkaa jooga iyo anaga community-ga iyaguna saacad u sheegteen baan Soomaali oo dhan uga mideysanahay isbeddel weyn inaan ku keenno Soomaalida oo waxyaabaha lagu yaqaan ee iska qabsiga ahaa iyo barnaamijkan wax badan inaan ka bedelana aan waxay noo tahay anaga waxyaabaha asaaska noo abay kamid tahay dhammaan dadka Soomaalida inuu iska dhaxarkana waan dooneynaa waan ku jiraa kooxdayda hadda socotana sidaas oo kale aan isu dhaxnaalda ee gurubyada naga dambeeyeen way nala soo dardaarmeen oo dardaar fara badan madan waqti badan aanan haysanin socdaalkuna dad culayskiisa uu iska leeyahay dad badan oo waliba naga khibrad badnaa baa naga dambeeya oo odayaala oo aqoonyahana oo ganacsata ah aan qaybna wax laga baadiyo in lagu mashquulo waxyaabaha la yareer yahay iyo ganacsiga lagu mashquulay qaybna ay anagana soo anaga wakiilka dadkii noocaas ah aan ganacsiga ka jira Ethiopia iyo khayraadka ka jirana aan meel fiican baa laga jiraa waa la soo kabanaya idinkana saas aanu idinku nimid inaad hawsha ku baraarugtaan wadanka wadankiina yahay aan horumarinta wadanka ka socota laga qayb qaato si guud ee heer federaal ar sababo aad garanaysaan oo caasimadii Ethiopia ah caasimadda Afrika xarunta Afrika ay ku taalo populationka 120 milyan lagu qiyaasay wax ka badan ay ku nool yihiin haddii in laga faa'iideysano ka faa'iideysano oo sida aad idinka laftiin ku aaminaysaan baan ku aaminaynaa dhawna waad keysanaynaa dardaaranka faraha badan iyo soo dhaweynta iyo waxaadna waan qaadanaynaa hawshaana waan la guri noqonaynaa markaad noo timaadaana waxaan sugnaayo waa imaanshihiin insha Allahu iyo inaad nala joogtaan aad baanan idinka mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweynta
ciidanka xogga dalka Soomaaliya ayaa burburiyay fariistamaha khawaarijta ku lahayd deegaanada Koonfurta ee magaalada Beledweyne. شباب waxaan leeyahay shababow hal arin uu ma dhacayso hadii aan la idmo inaad adinku soo hartaan umada Soomaaliyeedna meesha ka baxdo oo ay baabado ilaahay oo dam ka siiyo ma dhacayso sababtu tahay cadaaladda ilaahay baa intaa ka weynba waxaan idin leenahay ama rag dhiirada noqda oo aqoon iyo cilmi ku fadhiya oo aamina waxay ka shaqaynayaan inay sax yihiin maalin walba hanugu hor yaacinine ama idiin suuragelin mayso inaad dalkan joogtaan ma idiin suuragelayso soomaaliyuna way idinka tashatay annana maxaan ku yidhaahdaa inta naftu الله سبحانه وتعالى قعنتي زي كجر تنفتو اي نقد دينيش انا نحبت دي كوريدنا انا قوانا اسكهو ليلة اسكهو ليلة كقنعة دات كاني ويتشتين ويدن اركيان بنتي واسعو ويدي اسكهو ليلة مرد عيسو هدي الله ادمئنات كل دان مرلبات اما وحي غرافات كهاي لتاقنيدين dadka ka masaakiinta ee shacabka aad ku jahwareerinayseen inay meel mar noqdaan maya marna ma dhacaysa hadii aan la idin sidaa darteed waqti badan uu idinka lumine iska baxa oo meelihii kaleed ka timaadeen iyo meelihii laydinka lahaa ilaan mabaadiid aad ku shaqaynaysaan malihidiin soomaaliyuna way idin ogtahay been eg inta dilo dhowr boqol oo qof qarxiyo ayuu xishood daradiisa inta meediyaha yimaado u leeyahay alxamdulilaah ilaahay mahadwaa ka gaarto allaan ku raaligelinay bal xishood darada eeg allah subxaanahu watacaala uu addoonka u ahaa oo koonka iska leh xitaa waa ka xishoon waay ma cid baa xishood inuu ka xishooda sugaysa ma cid baa sugaysa inuu u naxariisto ma cid baa sugaysa inuu horumarkooda ka fekero intuba ma dhacayso mar haddaa intaa ku sifaysantihiin dee dadka way idin fahmeene iska taga oo ummadda dhaafa oo haddaan seeginine meeshii leeniga lahaa oo laynaga soo diray oo laydinyidhi diinta islaamkana fidneeya wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda federaalka etoobiya ayaa war saxaafadeed ka toddobaadlaha ah ay kaga xogwaranta waxyaabihii ugu muhiimsanaa u qabsoomay dalka etoobiya ku sheegtay inay si soo taraysa xiriirka diblomaasiyadeed ay la yeelanayso dalalka qaaradda Yurub. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa war saxaafadeed ka toddobaadlaha ah ee ay kaga xog waranto waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee dalka u qabsoomay toddobaad walba waxay toddobaadkan ku sheegtay in tirada madaxda wadamada reer Yurub ee booqashada ku imaanaya dalka Itoobiya waqti xaadirkan ay tilmaamayso sida uu soo hagaagayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga u dhexeeya Itoobiya iyo wadamada ururka beesha Yurub. afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda federaalka Itoobiya ambasador Malas Alam ayaa waxaa kale oo shirkan jaraa'id ku sheegay in hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya booqasho ku imaanayaan dalka Itoobiya dhowaan. ambasador Malas Alam waxaa kale oo munaasabadan ku sheegay in hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz ay ku weheliyaan socdaalkan uu ku imaanayo dalka Itoobiya maalqabeenno hantilayaasha shirkadaha waaweyn ee dalka Jarmalka iyo suxufiyiin tiro badan kuwaasi oo lagu wada inay la kulmaan mas-uuliyiin iyo ganacsatada dalka Itoobiya. atoo Malas oo ka hadlay xaaladda ka jirta dalka Suudaan waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay Suudaan ka soo daadguraysay ilaa 3,000 oo Itoobiyaan ah oo ku noolaa waddankaasi. waxa uuna intaasi ku daray in 7,762 qof oo u kala dhalatay 61 waddamada dunida ka tirsan ay ka soo gudbeen xuduudaha Itoobiya la wadaagto Suudaan kadibna uga safreen waddamadoodii garoomada diyaaradaha ee dalka Itoobiya. afhayeenku waxaa kale uu shirkan jaraa'id ku sheegay in 75 duulimaad ay Itoobiya u ogolaatay diyaaradaha waddamada shisheeyaha ee muwaadiniintooda ka saarayay dagaalada ka qarxay awgeed dalka Suudaan. ra-iisul wasaare ku xigeenka jamhuuriyadda federaalka Itoobiya Dhamaka Mukanan ayaa sheegay in dowladdu ahmiyad siinayso howlaha dib u soo celinta nabadda dalka. faallo warkan waxay noo soo koobaya wariye Axmed Kuheshin.
رئيس الوزراء كحوجين كان وزير كريم هدي بدأ يتوبيا يا كلا هذا ما ده حياة دهور مرن تمد جو أفريقيا هنوردس بكله هدو دير دلوقسار يفولين تبرم مشي دهور مرن تمد جو أفريقيا يدور كود ما ده كل يهين أيو مصدر ده مكمل كونان أيو شيء يبرم مشي دهور مرن ده تمد جو أفريقيا إن الجام بلارن كجيسن دوران ده دلالة لقول ما يصب ولا ما ده أفريقيا وحين حقيقة يتوبيا يسي حوجين دون تتاجر ده يسي سوهر قلين تبرم مش كان هور مرن ده أتول ده مكمل كونان أيو وربحين جدو كسر سن حالد جود دلك يتوبيا كسي مدا حفلين تا وحنا الشيء إن حكومة ضوح عفيرة قاره أولى ده هاي نبضين تا يدي بسوعلين تا وعوصي دوك لكو عصد رزول وزارة كوحيقان كان وزير قاري مادي ودو مدا حاية ده هرمارين تنبيدوك أفريقا إن يفسي وضاها ولا هرمارنية ده آيك وضا قاردا عنو الرسبك الله أو آمدا حاية ده هرمارين تا أفريقا أيا شاكتي إن برامش ده أي كال المهيمة كقادن دونان حقية تنتا قرشياش هرمارنية ده إي أجن ده هنبيدوك أفريقا إلا بدكون إي الليحدن يسدح ده amada xafulinta ayaa sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in la ururiyo dhaqaale si loo buuxiyo dulduulada dhaqaale ee ka jira fulinta qorshayaasha waxaana doodo lagu sheegay iskaashiga horumarineed ay la leedahay hay'adda horumarinta midowga afrika ay la leedahay Ethiopia ay tahay dhinacyada beeraha sayniska iyo sidoo kale tiknoolajiyada ganacsiga yaryar iyo waliba kuwa dhexe iyo kuwa la midka aba ahmed maxmuud usmaan ahmed kuishin shakal tv madaxweynaha dalka kenya william ruto ayaa uga mahadceliyay qaramada midoobay kaalinta wanaagsan ee ka qaadato arrimaha nabadgelyada gaar ahaan amniga geeska afrika followerkan waxay noo soo koobaya wariye fadhi maxamed xasan madaxweynaha dalka kenya william ruto ayaa sheegay in dawladda kenya ay qireysa sidoo kale ay ka mahadcelinaysa nabadgelyada gaar ahaan gobolka geeska afrika kaalinta wanaagsan ee qaramada midoobay ka qaadato arrimaha arrinkan ayuu ruto shaaca ka qaaday kadib markii uu xarunta madaxtooyada ee state house ee magaalada nairobi uu kulan kula yeeshay xogayaha guud ee qaramada midooba antiano guterres oo dalka ku jooga booqasho rasmi ah waxa uu hoggaamiyaha wadanka hoosta ka xariiqay inay markala xaqiijinayaan sida ay diyaar ugu yihiin martigelinta wada hadal nabadeed oo u dhaxeeya dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan si loo helo xasilooni waarta Ruto ayaa sheegay in Guterres uu sidoo kale u sameeyay casho sharafeed ay kaga wada hadleen horumarka laga gaaray geedi-socodka nabadeed ee dalka DRC ee ay wado jaaliyada bariga Afrika ee EAC mas'uuliyiintan ayaa bogaadiyay iskaashiyada dhinacyada badan ee lagu soo afjaraya colaadda saameysay bariga Congo xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa dhankiisa dawladda Kenya ku amaanay doorka ay ka qaadato ka shaqeynta nabadgelyada gobolka Guterres ayaa xusay in qaramada midoobay ay ka mahadcelinaysa dadaalada nabadeynta Kenya gaar ahaan wadamada Soomaaliya, Ethiopia, Congo iyo Sudan waxa uu intaasii ku daray inay sii wadi doonaan taageerida dadaalada Kenya urur goboleedka igad iyo midowga Afrika si loo joojiyo colaadda u dhaxeysa dhinacyada ku dagaalamaya dalka Sudan waxa uu sidoo kale Kenya ku bogaadiyay dadaalka ay ku bixinaysa la tacaalida isbeddelka cimilada Guterres ayaa xusay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo ka dhana saameynta isbeddelka cimilada si loo badbaadiyo waxyaabaha ay shacabka nolol ahaan ku tiirsan yihiin xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa dhanka kala sheegay in wadamada caalamka laga doonayo inay qeyraadka wadaagaan oo aynan si iskood ah ula dagaalamin saameynta isbeddelka cimilada gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ku dhawaaqay gudiga qabanqaabada xuska 18ka May followerkan waxay noo eegayaa wariye Zakariya Xuseen gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi kaga dhawaaqay gudida soo qabanqaabin doonta munaasabadda xuska 18ka May gudidaasi oo idu soo gaasimi doonta isla marahantaasina diyaarin doonta goobaha iyo qaabka loo xisu doono 27 guurada ka soo wareegtay la soo noqoshada madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland ee xuska 18ka May waa kan gudoomiyaha gobolka Togdheer oo arrimahaasi ka hadlaya waxaan aan ku dhawaaqayaa gudigii qabanqaabada ee 18ka May inagoo ka duuleyna muhiimadda ay maalintaasi leedahay ee qaranka u leedahay iyo taariikhda ay ku sugan tahay bismillaahir rahmaanir rahiim ujeedo magacaabid gudiga qabanqaabada 18ka May waxaan magacaabay gudiga qabanqaabada xuska 18ka May gudidaas oo ka kooban 12 xubnood kow Cabdi Maxamed Ciise xogayaha fulinta gobolka Togdheer ahna gudoomiyaha gudiga qabanqaabada 18ka May laba Mukhtar
عبد محمود باريره قدومي كحينك دقمدا برعو أهنا قدومي كحينك قديك قبل قابضة ستيت بنكمي عبد محمد إسماعيل يسدوها وزارة جناسية قبل كتقدر أفر سعيد سليمان نور يسدوها وزارة ورفافين تقبل كتقدر شن سليمان محمد محمود يسدوها وزارة مالية قبل كتقدر لح إبراهيم دجالة محمد يسدوها وزارة وحبرشادة قبل كتقدر تضبع سكرية عبد حكيم محمد بدوميها محتك شقالها دولة قبل كتقدر قبل ضبري سيدي سمهان جامع تنك قدوميها أورو كنو سقال عبد قني عبد الله أحمد حلبانك قولها ديغانك كمدة طبان فرحان علم عالم حلبان قولها ديغانك كمدة كوبي طبان مبارك يوسف علمي إجس حلبان قولها ديغانك سيدا سيدرتيت وحان إذن لا سعودسين يا لمان حمناها كوركو حسن إن آن أمك عابي قدك قبن قابضا حسك سيدي تبان كمي سند قوردا لبي صدناد يكسو وريكتي أساسكي سوبالي لان إلا قد واقعي مقادة برعاية قبل كتوك دير أغا سمها وزارة دا قاديد كي سوماليا يا شاكتين قبان إسا وزارة دو تبا بروكر لوغو قادة يو حرفات دا شقالها إيها يد دولستا ريتكا انت الدولة دا نجرتي وحا إن هيا دا دولستا ريتك سوماليا وغرقا شي سدح وحيابوت وقاد ووين ومدكو وديتاي هو ودن إن laga qaado meeshii ugu hooseeyay oo laga meeshii ugu sareeyay waa wax adduunka ku qaata 5 sano 6 sano ku qaata wadanka nagu diriska aanay Ethiopia waxa la sheegay inay 7 sano muddo ah ay ku qaadatay Soomaaliya waqti yar ayay ku qaadatay inta dawladdan jirtay ayuu Ilaahay noo hirgeliyay iyo muddo 33 sano koodkii oo iibka tikidada oo dayuuradaha lagu raaco oo mari jiray oo Soomaaliya ay leedahay muddo 33 sano maqna إن معناه مددي أي دولة داني جرتي إلهي أو سورت قليي أو أي قعانت كسور دقني أو ترافل أجنسياشة صوماليا أي كبحين قعانتي أجانبت أي لاشا غيساني أو كوميشن كخاديس إيو انترناشنال إيرلاينيس أو ماركي وريتو لح انترناشنال إيرلاينيس هاودان كشاقينيسي هادا فلايد دوبها نوسو قررتي مدو كوبان أو انت دولة داني جرتي أيان كشاقينيني تاسنا وحي كنت مدي قعانت آن كيلينو مدحتويدة صوماليا haddaad maqasho aviation wadan ayaa kor u kacay oo xul ku socday oo qeyrkiis ka hormaray haddaad maqasho waa gacanta iyo saameynta ay ku leedahay madaxweynaha Soomaaliya waligeen hore u sheegi jirnay haddana waxaan rabaa mar labaad in ummada Soomaali la wadaago runtii meeshaan aan iimaanay maanta hay'adan wixii ku dareensiinaysaa dawladnimada Soomaaliya meelaha ugu muhiimsan ee laga fiirinaay inay number 1 ay ka tahay marka laga soo tago madaxweynaha qaranka هي أدها أو فكشنالك أو شقينا أيو نمبر ون إني كتهي أدان حرمرة بدن إي صوصة بيسي قولة بدن إي سوغارتي وحان أرقني قلبك هورا إلو شقين جري قلبك كوحيك إلو قوري وولي شقينا أيان إي قلبك عصب أو هدن هاد شقينا أي كواسو لوغو تلقلي هدي علاد إماتو قيبتي كهو الرئيسين لوغو شقي هدي علاد إماتو قيبتي قسيه الرئيسين لوغو شقي رنتي قولة واوين oo dalka Soomaaliya u soo kordhay gaar ahaan hay'adda dowlista hawada u soo kordhay gaar ahaan wasaaradda gaadiidka dowlista hawada u soo kordhay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u soo kordhay warbixinta leysi waxa kamid ahayd in dalal badan oo Afrika kamid ah aan ka hormarsanahay qalabka aan haysanay oo la tusinayay aysan haysanin oo aysan uulin runtii wax badan oo guul ah oo la taaban karo ayaan maanta indhiga ku soo arkay intii aan booqashada ku jiray wax badan oo naga maqan oo inaan tiigsana ay tahayna insha Allah ta'ala waxa wada shaqeyn doona dalka ruushka ayaa Ukraine ku eedeeyayna weerar daroon ah ku qaaday madaxtooyada Kremlinka falawarkan waxa ino eegaya wariye Cali Sheikh Ibrahim Rashiya ayaa ku eedeysay Ukraine inay weerar diyaarado daroon ah ay ku beegsatay madaxtooyada Kremlinka eedeyntaasi oo Kiev ay beenisay muqaalo aan la xaqiijin oo la wareejinayo baraha bulshada ayaa muujiyay qarax ka dhacay duusha sare ee aqalka Kremlinka oo ah hoyga maamulka madaxweynaha Ruushka Moscow ayaa ku eedeysay Kiev inay isku dayday inay Putin ay ku qaarajiso ficil argagixiso oo la qorsheeyay iyo isku day lagu qaadi lahaa nolosha madaxweynaha federaalka ee Ruushka
hase ahaatee madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa beeniyay in dalkiisa uu mas'uul ka ahaa isagoo yiri waxaan u dagaalamaynaa dhulkeena waxaan difaaceynaa xaafadaheena iyo magaalooyinkeena afayeenka madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Moscow ay iyadu mas'uul ka tahay weerarka warbixinadan ay abaabuleen Ruushka waa in loo tixgeliyaa isku day lagu diyaarinayo weerar argagixiso oo lagu qaado Ukraine ayuu yiri afayeenka madaxweynaha Ukraine Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken ayaa sidoo kale shaki geliyay saxaanshiyaha sheegashada Ruushka isagoo yiri wax kasto oo ka yimaada Kremlinka waxaan ka qaadan lahaa shaki badan Qabiir ku takhasusay Yurubta Bari ayaa isna sheegay inuu rumaysan yahay in Ruushka uu ka dambeeyay weerarka waxa uu sabab uga dhigay arrimo ay ka mid yihiin Kremlinka oo xaqiijin degdeg ah ka bixiyay dhacdada iyo muuqaalada oo ay duubeen kaamirooyinka dawladda Inkastoo aysan cadeyn cid ka dambeysay weerarka, Ukraine waa ay leedahay xeelad ay weerar gantaalo ah ugu fuliso Ruushka, sidaasna horey waa ay u sameysay. Waagaaga khiyarta ahna daawanaysa intaasi waxay noo gaar waxaan idinka hayna guud ahaan dalka deegaanka iyo daafaha caalamka. Warkan waxa idin la socodsiin anigoo Muhiidiin Maxamed Nuura. Warkan warka xigeenta ku kulmi doono hadii Allah wada la raali ka noqdaan iyo bahda shaqada isku duuban waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo amaana Allah.